السلام عليكم والدكتور، نريد كدر رمات من دي السلام يا هل كنا حكسي والدونا عشان دي كوساب سناين وحن لا يراه ما رحتي ولا كلينيك تيربي كام حنا لا عمر كا سيقول انا وبحنا يوم بوشك يا عظماتك او كهض لا يسد ما رحتي روشك يا عظمات كيسو وشقيا غارهان وحي قصيصا keliya qaytan ka hadlayna maaha caafimaad kordhane oo qaybta xanaanooyinka ama ma maaragtay dhakhaatiirta guud soo shaqeeya iyo dhakhaatiirta kale ee la shaqeeya iyaguna ku jiraan. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo caymis. Caymiska ruushka ayaan ka hadlaynaa marka marka caymiskan siduu u shaqeeyaa ruuxa caymiskiisu waa nooc marka su-aasha ka jawaabina marka su-aasha waxa ku horreysiin ee noocyada caymiska ruuxku waa laba nooc oo waxa ay kala yihiin. Mid waxaa la yidhaahdaa ta qasabka ah oo afka ruuxa sala loo qoraa OTC ayaa loo qoraa oo ah abisatelin disens istroko ahayday ah سي ويا تنسترخوف كويس طيب تكرم او حالي هذا تي ام سي او دبرفول ما كان حكى لي كانت هاي تنوع بسات انا حول يعني تقصد توقف كاستاي تاي وسميستو انا وحكى لي كانت ادا وحكى سوق لو سوق كوبي هري دبرفول ما اريك لو سوق كوبي اي كانت كان كانت او اه وحال ادو فصحتاي وبعد ثمان كرتا ما نسمي كرتي بركا tan way ku kala duwan yihiin. Qofkii dhaqaale badan haysan sameeya badanaa ama dee kari kara, tan dadka oo dhan baa sameeya. Marka tani waa lacag, tanna waa bilaash. Marka tan ruushka oo dhan dowladda marka maalgelisa tan oo miskata la yidhaahdo oo maxay ka dhigantahay marka dhammaan ruushka oo dhani tan waa yar, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu dhammaantood waa inay galaan caymiskaas oo kaasoo bilaasha dowladduna ay dhaqaale gelinayso. Sidaa daraaddeed marka la siiyo qofka waraaqda, waraaqba loo goynaya mugti OMS la yidhaahdo, dabeetana waraaqdaas bay la tegayaan dhaqaalki. Marka baaritaankii kastay u baahan bay gelayaan. Marka haday tahay in dee waxa ku caawinayo laga caawiyo dhakhtarka guud, dhakhtarka guud uu muujiyo takhasusyada kale, waxaasoo dhan bay markaa ka daboolaysa. Taas waa taas. Dhanka kale waxaa helay aan ku soconno watanaha waxay kala duwayihiin, kala duwanaanta aan ku jirnaa horta. Okay, tanina waxa weeyaan maxay tani tahay? Tan iyada waxa weeyaan way ka lacag badan tahay, ilaa sanadkii waxa weeyaan $300 iyo wixii ka badan. Marka way ka siyaadi kartaa. Marka haddii aanad u bogin weeyaan ayaa laga wadaa tan ay dowladdu ku siinayso OMS tan ka geli kartaa laga wada oo aad doonayso in adeeg gaar ah lagu fuliyo. Xataa tan dhakhaatiirtu guriga way iman karaan, waa loo yeeri karaa. Laakiin tan marka aad ku jirto waxaa ku lumaya dhakhaatiir heerkoodu sarreeyo ama ka tirsan kambani dowladduna ay dusha ka maamulayso, laakiin si gaar ah u shaqeynaya oo ay ka qayb qaataan ama ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir heerkoodu aad u sarreeyo. Kuwana waa kuwii dowladda ku siiso, way kuwii danaha shaqeeya dowladdu baa kuwii iman kara. Marka tani waxay tan kaga fiicantahay waxa weeyaan ha lacag badato, laakiin qofkaas dhaqaalaha haysta waxyaaba badan kaloo heli karaya faa-iidooyin kala fara badan, maadaama lacagtiisan waxay ku xirantahay maaha intaa $300 ii sheegay sanadkii ah, way ka badan kartaa. Waxay ku xirantahay waxaad rabto, haddii taajir aad tahay waxyaaba badan baa uusan kartaa in waxa lay sameeyo saa lay sameeyo dhakhaatiir noocaas yimaadaan. Halkaa lagu baaro karaans waxaa soo rabitaas markaas daboolaysa. Laakiin tan waa dadka kale ka siman yihiin bilaashka ah, qof kastana caafimaadka loogu tago in lagu siiyo. Laakiin labaduba iskoore maxaa la yidhahdaa kuwan gargaarka degdeg ah, iskoore boomashka ku shaqeynaya waxay waxa laga wadaa kuwa gargaarka degdeg ah way bilaasha mar walba iyagu oo tan hadal haysato iyo tan hadal haysatona marlin gargaarka degdeg ah isaga wadu wici karta xataa hadal haysanina. Taas waa taas oo si gaar ah dowladdu u maalgelisa gargaarka degdegga ah. Okay, sidee baa lagu helayaa marka?
waxa lagu helayaa oo aan qaab kan ku qoray nidaamka ay u shaqeyso qofku u tagiya caymis doonaha ay ayaa tagiya oo u tagiya caymis bixiyaha ama oo ah kuwa meel fadhiyo shirkada martay ka kooban oo ka bin taas waxa ay fududeynayaan kuwaas ama ay dowladdu martay meel dad dhigtay ay u diyaarisa qofka u tagiysa amaba كعضو شقين سلفتي شو هديات ما كشقة سو كم بيدو شقة سو إياك على رتي ذاك تاني عايز كم هذا يصير أوكي مركب حالة سمعني هو اسمه هاي أسود ريان وهاي أسود ريان رمادة كهرباء أورتن فدرال كأسود ريان مالكية فدرال كنوع حاس سكر غيبنا يا وما من قبل لا ترى أيدو عينني وحيل هذه لو بحين يا رقعة تتابع حاسودن مالكية يا وحنا السيق هذا نجد mongol ku soo siinay ururada aragtay caafimaadka shaqeeya ee qaybta awamiska awatan okay tan waa awamiska ka hadlayna marka sanu tan ka hadlayno ama tabilashka markii ururadaas la siiyo ururadaas waxay sii qabanayaan waxa ay u soo gudbinayaan maxay dhaqtarada ama xanaanooyinka ay soo gudbinayaan qofkiina saas marka waa loo sheegaya qofkiina saas marka uu tiriqwa marka aad ugu shirtiiba tagaysa haddii markay arkaan waraaqada ay tahay kuwa ay tahay inay ku daweeyeen bilaash aad ku jirto oo ay aanas ay tahay aday sato oo ku daweeyeen marka saasay markaa isu dawo socod kuwas haba waa kowtaan u maqso koobiya saad fara fikir ku haysataan goorma la bedelaya marka xilliga la bedelayo tan waxay ku xidhan tahay maalintii iyadoo xilliga ay ka xumaato waraaqda oo waxna ku dhacaan ama madami muddo dheer tahay tanna sanad kasta markiiba daawooyinka hadabatan bilaash ma lagu bixiyaa baaritaanada iyo dayna dhaqtar hesho weelkeeda laakiin daawooyinka marka aad bilaashka aad sidaa daawo bilaash ma lagu siinaya maya daawo bilaash waxaa la siiyaa marka qofka uu hayo xanuun haddii uu daawada qaadan waayo uu dhiman karo waxaa la daawooyinka muhiimka ah nafta uu muhiimka ah sida macaan ku kale haddii aad insulin qaadan waayo qofkaas diiday halis ku jira marka kuwaas oo kale dawladdu bilaash bay ku bixisaa waana la siiyaa xanaanooyinka la siiyaa oo dhaqtarka indhaha rooje kista ee fadhiya ayaa u qoray qofka siinaya dawada noocaas ma taala ha hawda waa la siinaya marka waa kuwaas dawooyinka taasoo kaliya ma xanuun kasta oo qofka haddii uu dawo qaadan waayo uu hayo haddii uu dawo qaadan waayo naftiisa halis ku jirto bilaash baa lagu siinaya marka ayaanu ku soconno okay faa'iidooyinka leh marka tan u dhamaado marka soo koobno faa'iido ma leeyahay inagu markan diiniyan ka hadlamayno diiniyan haddaas baa ka hadal de inaan haaf sari galo suurtagal laakiin dhanka culimada diinna iyo dacdi diinta qaar laakiin dhanka faa'iidada ku leeyahay marka tan shiga aan talaac kale waxaan mishay kiblaashka aan sheegay haddii dawladdu waxay bixinaysaa dig faa'iido tafaa'iido leeyahay marka waa muhiim wuxuu tan faa'iido wadaa sidii la soo waafajin lahaa cidda baratay diinta xagga marka dee soomaali markaan ka shaqeyno sidii loogu fulin lahaa adeegaas oo kale tusaale lacag yar baad bixisa tan nafteeda waxbaa la bixiyaa bilaash waa lagu sheegaa laakiin marka dee meeshii joogto kuku adeegaya lacagta adeega waa la bixiyaa waxaan wax badan ahayn aan waxba dee lagu sheegay sanadki marka dada qaybiyo siiru noqonaysa maalmaba hadii loo qaybiyo laakiin markastood xanuunsado waa tegeysa taasoo kale tusaale lacag yar baa laga qaadaa haddii su'aal aan nahay waddankii haddii la rabo caymiska la sameeyo bilaashka muxuu noqonay haddiiba aan nidhaahno qofkii ha laga qaado sanadkii lacag $20 aan nidhaahno waa $20 sanad u qaybi lama yidhaahdo wuxuu qofkaasi tegayaa dhakhtarkaas u tegi karaa qasab dhakhtarku waa noqonayi dawladdu maamushaday maaha sidiin haddii la sidaa tegayay ama dhakhaatiir ka shaqeeya su'aal haddii ay dhakhaatiirtaasi leeyihiin ay dhakhaatiir gaar yihiinba balse ay dawladda hoos imanayaan waa suurtagal inay la shaqeyn karaan marka waraaqa marka sidato ay ku shaqeyn karaan bilaash ku shaqeynayan kuwaasoo kale saada la sameeya laakiin caymisyadu soomaalida haddaan waxaan u lahayaan u taaban ilaa ay caafimaadka dawladda maaragtay gacanta ku qabanayso waa marka sala maamuli karaa cidii wuxuu la istaan mariyo oo laga qaban karaa marka waa taas inta inaga caafimaadku badankiisa iyo dadku gaar iska leeyihiin
qof kastaa wadanka kulli dawladda oo aan inay waxan maamusho ay dadka u fuliso caafimaad banaahisiiso ama aan si taala gaadho hala gaadho wixii qofka laga qaadi karo marka sanadkii si ay dee marka inta la abuuriyo ha yaraato lacagta qofka laga qaadaya laakiin saare kowtan milyan soomaali hadday dee marka la isku daro lana anaa labi toban milyan oo qof haddii qof kastaa wadana qasab mugti hal bixiyo iska dakle hal doro hadda haduu bixiyo dee waxay noqonaysaa sanadka hadda hal doro laga qaado qofka soomaaliga waa labi toban milyan oo dollar labi toban milyan tala qaada dee caafimaad duu lagu celin karaa mugti lagu maalgelinay saasoo kale waa okay ama waxay rakaba toban doro dee qof kastaa tahta lagu xukumo sanadkii wax weyn maaha waxaan maalin maanta sidii diinta ka horreyn doonto adigu hawshaas waa hawl dheere waka marka caymiska hadii saalo go oo dee u ka maata faa'iidada qabaa yahay qofka aan ahayn dee kuwan shaqaynaya dee waa wax wanaagsan baan filayaa marka waa taas anigu yes dee caafimaadka ruushka waxa waa bilaash ma hadii dee qofki waraaqaha qaadato meel kasta tagiso lagu daweynayo dhakhtar kuu shaqaynaya marka waa taas sanadka kusoo koobaya qaybta maanta la socda wanaagsan qaybaha kale wixii waxaan soo ku qaadi doonaa wixii ay tahay inaad wax ka ogaataan ama dee wax laga baran karo ama wakaa abaasante ugu wassalaamu calaykum.